laba beelood oo wada dega gobolka Buuxo le gaar ahaan deegaanka Uudanle iyo sidoo kale deegaanka Xadhadan oo ka wada tirsan gobolka Buuxo le ayaa la kala wareegay gashiga marxuun hore loogu dilay deegaankaasi waana madasha geela lagu kala wareejinayay ka qayb galay isla markaana goob joog ahaa agudida iyo madax dhaqameedka labada beelood ee geela magta ah kala qaadanayay iyo sidoo kale mas'uuliyiinka socotay gobolka Buuxo le ugu horreyn ba Chief Aqil Maxamed Cabdillaahi Xasan Nugaal guddida beeshaasi iyo xubno qurba joog ah oo ku hadlayay afka beesha ka soo jeeda deegaanka Uudanle ayaa geelaasi ku wareejisay beesha ka socotay deegaanka Xadhadan oo ka tirsan gobolka Buuxo le waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabaddu waxaana ka mid ah hadalladoodii geelana waxa kala qaadanaya Tabaka Axmed iyo Reerdo geelu waxa weeye Aqil tiradiisu waa 900 weeyaan 130 baa laga heshiiyey marxuumka Ilaahay uu naxariisto 300 baa hore inuu kala qaadanay 790 halaad baa lagu harsanaa 790 ka halaad 700 halaad baanu lacag ku haynaa 900 kiin halkaas ay taagan yihiin muddadaynu qabsanahay waxay ahayd 3 bilood waxaan siiyey walaaladii ka soo reysay bil baan ka soo reysin bil iyo dheeraad baan ka soo reysinay waxaan ku doonaynaa nabadgelyo waxaan ku doonaynaa wanaageena waxaan siintiidii laydin eegi lahaa waa wax taageer waa naga dhanyahay geela haddaan kala sheego tilmaantiisana waxa weeyaan sida hadaba lagu warbixiyey 15 halaa waa curad ay ku jiraan qaar mal curadii iyo 20 qaalin iyo 15 qaalmood weeye naga gudooma walaalayaa naga gudooma si wanaagsan weliba oo caloola nooga qaata walaalayaal ballanteenna ahayd sidaa Caaqilku ka warbixiyey 130 halaad bin marxuumka kaga heshiinay muddadana 3 bilood bay ahayd dadaal aanu rabno idinka iyo samirsiin aanu ka doonayno haddii alayd maayo dhibaatadii dhacday wixii aan wax ku wanaajinayna waanu ka dadaalay muddadii waa ka soo horeysiinay galaasi sidaasu maanta ku dhan yahay waa ku gudoomanaysaan qiimaha uu bahalkaasu geelaasu leeyahay kaba yaan leeyahay wax ku jirtaa marankii qabaaliya ka baxay qararra guudkeeda qadhin ayla geel uma hore qoorihii saro meeshay daruuru qabtaan ka qatanaan waa qori lagu ilaashiyay dilbu qayb uu leeyahay qoromoyo waa kala dhacan qaawo iyo laan qul la gooyo waa kaga samra qaran la siiya hablahana midii qurux la yaqaali laga dhiib markuu adhigu qiiqir iyo qaatin geli waayo qorog laga lis jiilaal qaxo qayra caadiya sida qolada reer yoog markay qamar la dheelay saqaltonkeeda wiilka dhaba waa qab weeye maraakiibta qoriga marta iyo qaaradaha yurta wax la qaraaqay soo rartiga qaadahaba aad baan ugu faraxsanahay halka kan maanta inaa geeli iyo hadii ilaahay ka dhigaayo inantii kuma imdirana inantiiba ku tirsanaysaan wax cusub baanu deenaga wax cusub baanu keeno waxa la yidhi eer yan dee hablaha laguma bixin jirin dee waa maraa tii ugu horreysay beryaha haddii ilaahay ka dhigaa lagu kala qaatay inantaa waxaanu u bixinaynaa in labada reer ku kala samraan qalbiga iyo laabtana noo sii daaya ageesta kale cuqaasha waxgaradka iyo haldoorka ka socday deegaanka Uudanle ee geelaasi la siiyey ayaa halkaasi ka cadeeyey inay ku samrayaan xoolahaasi waxaana ka mid ah hadalladoodii waa Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi geela odaygii weeyaan reerka marka alxamdulilaahi ilaahay baa mahadle labada madaqadood ee deriska ah ee muddada xoogaagii xoogaa xurriintu ka dhexdhexaysay aad iyo aad waxaan uga xunnahay dad islaam oo derisa oo walaalaa waxba isku lahayn maalin walba in waxyaaba noocaasi ka dhexdhacaan aad horta uga xunnahay dad islaamaan nahay dad derisaan nahay inaan dadku qaraabaan nahay reerka reedood dad dhibaato hele nooga dhexayn reer aan xidid lahaa oo gabdho wacan naga qabayna way ahaayeen oo xidid aad isu xididilna way ahaayeen haddana qadar baa dhaca oo ilaahay keenay insha allah waxaan rajaynaynaa in mid dambe una dhicin gabadhana waa qaadanay insha allahu billaahi kariim geelana waa gudoonay muslimka halkan jooga Uudanle iyo reer Xadhadan geela wadaa isugu jira reer culoodi kara iyo reer isxumayn kara iyo reer qaraf dhex mari karo midnaba maaha wax kastoo dhaca waa qadar rabbi waxaanu ahayn baynuna iyo wixii kusii kordhaba maalinta horaalka iyo waxaa ku jirtay haddaynu nahay Uudanle iyo Xadhadan marba labada soo hara danta ka dhaxaysa sidaad u hawlgasheen hawsha geela xil iska saarteen waqti ugu lumiseen xilligaa la jooga usoo ururiseen anana xil baanu saaray gabadha qabiilli baanu ku qaabilay waanu ku guursanaynaa diyaar baanu nahay gabaatigii baanu ka bixinaynaa badnoo maharinaysaan xaradadiina waa bixinaynaa goob jooga waa ka reebanaa geela
طبعاً هواد وحرقها من كل ربنا. دكتي وكبحي سعيد إسماعيل سمر يمن الله سيو. أنا أقول قبيلة هان وسمرنا هرتين كمل هنا وإنا نسمران إسكودينا وأنا سمرنا إن شاء الله وحن إسكوسور علينا وسمر يمن. إذن كنا وحن دلالة. قعدت لو فضل دائمك يا قعدت دكتي. أنا قب جوا كان هاي مد لغو كلا قادنا يو أو لبر هير أو نين أو كلا بحاجة أو كلا قادنا يان هير كا هير دود يسبك أحمد وما أنت متى هكذا كلا قادنا يا وعن دولة دنا دي كل عن وكيلو كان هاي قب جوا أنا كان هاي إن سو عن مقتل لو كلا قاتي أيال إجد دعاء بخاري سهنتي في ديجان كعودن لقبل كبوه ليه.